magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxay ka mid ahayd magaalooyinka maanta sida aadka looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Inkastoo ayna jirin fagaaro weyn ay isugu imaadeen mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, haddana waxaa jiray oo bulshadu si aad ay u soo camireen qaar ka mid ah masaajidda ugu waaweyn ee magaalada Baydhabo. Culimada ayaa bulshada waxaa si aad ay ugu dhiirigelinayeen in la kaalmeeyo dadka masaakiinta. Wadooyinka magaalada waxaa lagu arkayay dad si qurux badan u soo labbistay, isla markaasina u dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Mikrofoonka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaan la dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada magaalada Baydhabo ee sida aadka ugu dabaaldegayay maalinta koowaad ee ciida, iyaga oona hambalyahooda u mariyay ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta iyo sidoo kale eheladooda. Dhammaan muslimiinta meel kasta iyo roog kulliyo maylaha hambalyo hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidu ciidde ilaahayna geesi un oo abni qabno, caafimaad qabno, aaragna qabno, inti ilaahayna geesi ilaahay ku tuugaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Kullu caam waantum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii afka Soomaaliyeed ku hadlaya deegaanka Koonfur Galbeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay si nabad ah ku ciidaysteen. Waxaan halkan salaan sharaf leh ka gudoonsiinayaa dhammaan madaxda reer Koonfur Galbeed, shacabkeeda oo si nabad ah farxad leh oo ammaan ah ku ciideen. Allah idin barakeeyo amnigiina. Waxaan leeyahay sanadkan sanadka dambena ilaahay bashbashi barwaaqaan ugu gaarsiiyo dhammaan muslimiinta ku sugan daafaha dunida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida meel walba ay joogaan, ciidan barakeysan carafada ah. Waxaan leeyahay camaash saalixaadka dadka xajka soo gutay inuu ilaahay acmaashooda ka aqbalo. Anoo meel ilarow Daawud Miiris Aadan geegan dhammaanka aan ka hambalyay dhammaan muslimiinta adduunida meel walba iyo roogan way ballahaa ciid mubaarak, ciid mubaarak. Reer Koonfur Galbeedna ciid mubaarak, way ballahaa ciid kheyr iyo barwaaqo bashbashka ciide ciidna ciideen ilaahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkeena Soomaaliya waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan ee dalkeena, iyadoona bulshadii maanta u dabaaldegayay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa aana ka cabsi qabin waxlidi ku amniga. Waxaana lagu arkayay masaajidda magaalada Baydhabo mas-uuliyiinta iyo shacabka oo si wada jira ugu wada oogaya salaada. Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.